بسم الله الرحمن الرحيم وعن هو ناكسن إذيل كيمبا ملك سوى الدنيا دا دعالة ذاك جوكتان ومركا لي يا إيرو تي في أو إدلاء ملك استوي حلك استوي دينتهاي ملك سوى الدنيا دا دعالة ذاك جوكتان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحانو ماتا غادا ديك دونا برنامج غارا أو نغو مغا درني أو الكداع تغنكو عيدا ميساي برنامج كاسي أو أي نوكاها لي دونا أموراها كالو سن جيسكا أفريكا غارهان dulka la muranka la galiyay ee umada Soomaaliyeed mar hore laga mooro duway waxaanu ka hadli doonaa taariikh kooban qaabkii iyo habkii uu soo maray xagaldaaca nololeed iyo tan siyaasadeed ee lagu soo hayay muddo qarni ku dhow bulshada ku dhaqan deegaanada la isku yiraahdo NFD barnaamijkeenan wuxuu noqon doonaa dulka xadin qayb ka mid ah taariikhda arrimaha halka ka dhacay waxaanu xusi doonaa dibatooyin iyo tacadiyo loo geystay bulshada reer NFD intii ay u doodayeen ama ay doonayeen inay iska qaadaan reeryada qoyan ee uu ku hayay ama uu ku xajinayay cadowgii saar cadaalaha oo ay weheshanayay cadowga saar madowaha ee ilaa maalinka maanta ku amartaaglaya ama ku haysta bulshada Soomaaliyeed ee reer NFD. Intaa kadib barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa sidaan hore u sheegay arrinta ka aloosan ee gardarrada gaamurtay iyo damaca xargaha goostay ee ku saleysan waxa loo yaqaano waraabihii bartay la tag ee marka dambe ee ceebta ku noqotay ka dhigay in la yiraahdo. Waxaan idin leeyahay marka la soo dhawaada taariikhda ayaan u geli doonaa, waayo wax walba waxay u baahan yihiin marka la doonayo in laga hadlo in la lafaguro taariikhda iyo salka iyo raadka halka arrin ay kasoo sirgaxatay ama ay arrin kasoo aloosantay markii ugu horreysay. An iyo isdul taago taariikh goos goos ah waa iyo reer NFD NFD xagee ku taal, qaabkee u taal, maxaa magaca NFD loogu bixiyey. Waxaynu barnaamijkeena markaa u noqon doonaa kuwan taariikh goos goos ah. Kow, degmooyinka NFD ka kooban tahay, baaxadda deegaanka NFD, heshiisyada ay wada galeen, heshiisyada loo yaqaan Ito Kenya oo ay wada galeen Kenya iyo Ethiopia sanado isxigay, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu sii xajiyo xakamaha bulshada Soomaaliyeed ee ay sida wadarta wada gumaystaan Kenya iyo Ethiopia. Waxaynu ka hadli doonaa xasuuqyo ba'an oo sanado qaatay oo lagu waayey xanado iyo aabayaal iyo hooyooyin badan ee ku gabloomeen. Waxaan ugu dambeyn ka hadli doonaa qaabka loola tacaalay bulshada Soomaaliyeed ee ilaa maalinka la ildaran dhibaatadii ama warmihii uu cadowgantu waafaystay tan iyo maanta jirkooga ama waaxyahooga ka likaysan. Aan ku iba furo taariikhda yara kooban ama inta aan doonayay inaan ka gaarsiiyo barnaamijkeega si aynu marka dambe uga waaxno ujeedada ama buddhiga barnaamijkeena. Deegaanka dhulka Soomaaliyeed ee Kenya ee loo yaqaano waqooyi bari, waagi hore waxaa loogu oran jiray waqooyi bari, gumistaha marka uu dhulka yimid waxaa jiray lix degmo ee camiraan ummadda Soomaaliyeed. Lixda degmana waxay kala ahaayeen saddex maanta loo yaqaano bariga Kenya ama la yiraahdo Eastern Province oo laga soo jeexay feeda waqooyi bari ee Kenya. Lixda degmo waxay kala yihiin saddex ku yaalla dhinaca bariga maanta loo yaqaano ama Eastern Province oo kala ah Moyale, Masabit iyo Siyolo. Dhinaca waqooyi waxaa maanta dhaca degmooyinka iyagana ka mid ah Mandera, Waje iyo Garissa. Gobolkaasi waa gobol aad u baaxad weyn leh wax soo saar ku salaysan dalaga beeraha, halka uu ka maro webiga loo yaqaano Tana River. Waxaa kaloo gobolkaas uu caan ku yahay ama uu leeyahay macdan maguurta ah iyo saliid aan marnaba la doonin in laga hadlo sida ay u taal iyo meesha ay kaga jirto. Saddexda degmo ee kala ah Moyale, Masabit iyo Siyolo ayaan isdul taagayaa. Siyolo, magac erey bixinta Siyolo waa magac Soomaali. Asliyan Siyolo waxaa la dejiyey ciidamadii Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa huwantii Ingiriiska. Waxay ahayd magaca sida uu ku baxay Is-Ilow. Haddaad dib u milicsato qaabkay u qoran tahay Siyolo, waxa weeyaan waa Is-Ilow. Ciidamadaasi waxay xooggooda deganaayeen deegaanada Nyanyuki, Embu iyo meesha loo yaqaano Meru oo wadaadka ka soo go'o. Marka dambe laakiin qabowgii baaxadda weynaa iyo dhibaatooyinkii meesha ka diray ayaa waxay u degal rogteen inay degaan meesha maanta loo yaqaano Is-Ilow. Masabit iyadoo lafteeda oo dhacda bartamaha Siyolow iyo meesha la yiraahdo Moyale iyaduna waxaa degan bulsho Soomaaliyeed ayaa markeeda hore deganeed. Marka dambe waxaa ku soo weyneeyey beelaha qoomiyadaha kale ah sida nimanka loo yaqaano Burjiga, Booranta, Gabraha iyo qoomiyada yaryar oo qaabkood ka soo jeedaan dhinaca Shishe ee Turkaanada iyo qaybo ka mid ah dadka loo yaqaano Rendile.
waxaa jira deegaanaynta u dhexeeya oo ay ka mid yihiin ajobokis, marinley, lishamis, lokaloka, qarqara ilaa sololo laga gaaro mooyaale waxaa camira bulshada soomaaliyeed, iyaduna mar gooni ah ayaan ka hadli doonaa. Inta haddaan kaga gudbo NFD, marka laga hadlayo arrimaha noocaasa ama baaxadda dhulka NFD intee buu leegyahay, waxaa lagu qiyaasaa 150,000 oo mayl oo isku wareeg ah. Waa dhul aada u ballaaran, waa dhul aan laga gayoonayn, waa dhul aysan ku habboonayn ama aysan ahaynba in laga samro. 150,000 oo mayl oo isku wareeg ah dunida maanta meel laga helo ma jirto. Adduunyaduna maanta waxay u sunsumaysaa inay hesho dhulal cusub. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa qiyaastii ilaa 4 milyan, laakiin waa lasoo shiiqiyaa oo Kenya inta badan waxay samaysaa curdan dharin ay doonaysa inay ku shiiqiso bulshada Soomaaliyeed ee NFD taal, iyadoo ku tilmaamta 2 milyan iyo bad. Intaa kadib, adeegsiga waxaa jiro kelmado badan oo la adeegsado. Kelmadaha dib ayaan u dhigan doonaa, waan ka sii tallaabi si aan buddega barnaamijkeena u galno. Waxaa jira heshiisyo loo yaqaano Ito Kenya. Heshiisyadaasi waxaa wadagalay Ethiopia iyo Kenya, waxaynu ku qotomaan difaaca arrimaha difaaca, dhaqaalaha, iyo ku xajinta keenada bulshooyinka Soomaaliyeed ee sida gardarrada ah dhulkooga loogu wareejiyey Kenya iyo Ethiopia. Heshiisyadaasi marka ayaan isdul taagayaa inta goor ee la galay ama dib loo cusboonaysiiyey. Markii ugu horreysay heshiiskani ku salaysan siyaasadda dhaqaalaha iyo difaaca, oo micnihiisu ahaa in lasii gumaysto dadyooga Soomaali Galbeed iyo NFD, waxa uu heshiiska marka ugu horreysa dhacay sanadahan soo socda. 1, sanadkii 1980 ayuu mar dhacay oo kuwa kasii horreeyey, laakiin kuwa ka horreeyey waxaa dib loo eegay maadaama Ingiriiska dhulka joogay. Kuwii xilliga Ingiriiska uu joogay ee labada dowladood lala galay iyaga waa gooni, laakiin markuu Ingiriiska ka baxay, kuwii ay la wada galeen Ethiopia iyo Kenya, Jomo Kenyatta iyo Haile Selassie, xilligii Daniel Arap Moi ilaa Mengistu, intii la wada galay ayaan soo habayaa. Waxa weeyaan 1980, haddana mar kale waxa uu dhacay 1987 ama 87-dii. Labadaas sano haddaan iyadan in yar isdul taago, 1980 arrin weyn ayaa ka dhacay dalka Kenya oo ku salaysnayd Afgembi. Afgembigaasoo loo geystay xilligaa uu joogay Daniel Arap Moi, ninkii loo oran jiray ee madaxweynaha ka ahaa. Heshiiskaas ee Afgembigaasina waxa uu ka dhacay waddanka oo dhan, balse waxaa ku gabraartay oo dib u soo celiyey dowladnimadii iyo nidaamkii iyo kala dambeyntii haleeyey Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamuud Barrow oo kasoo jeeda degmada Garissa ee ka tirsan NFD. Saraakiishii faraha badneed ee Kenya ku nooleed iyo jenaraaladii waa la waayey inuu ku dhaca ama geesinimadiisa adeegsado. Maxamuud Barrow taariikhdiisa iyo qaabkuu arrintaa u sameeyey iyo raggii uu kaashaday iyo sida uu Nakuru dib uga soo baadiyaha Nakuru Daniel Arap Moi uu dib uga soo celiyey, uwal dheeraad oo haddana shir ugu qabtay ee haddana Kisumu shir ugu qabtay, dabada Nairobi uu yimid, barnaamij gooni aan kaga hadlaynaa. Inta haddaan kaga gudbo, weli waxaan ku guda jiraa qaybtii hore ee barnaamijkeenna oo aynu kaga hadlaynay heshiisyadii Ito Kenya loo bixiyey. Kuwan haddaba horraantii intaynan Kenya xorriyadda qaadan iyo markay xorriyadda qaadatay ayaa iyana isdul taagayaa. 1963-kii xornimada markay qaadatay Kenya, 63-kii markay xorriyadda Kenya qaadatay, waxaa dhacday in dad jooga reer NFD intan xorriyadda qaadan 2006-kii waxaa lasoo diray guurti Soomaaliyeed iyo Kenyan isugu jira oo ay ku daabnaayeen gumaystihii Ingiriiska. Waxaa shir uu ka dhacay Lancaster House oo waddankan Ingiriiska London ku yaal. Halkaasi waxay kusoo bandhigeen guurtida Soomaaliyeed inay doonaynin inay ka sii mid ahaadaan gumaysiga Ingiriiska, misna iyagoo og oo haabka ku haya in Kenya xorriyadda qaadan doonto inaysan Kenya ka mid ahoonin ee ay noqon doonaan waddan go'a oo gooni ah oo Somali state ah. Heshiiskaasi sida loo xagal daaciyey dabamaryayntii barnaamij gooni aan kaga hadli doonaa. Sanadihii 1900 haddaba waxaa jira marmarsiyo, arrimo marmarsiyo oo dowladda Kenya iyo Ingiriiska oo guun ku ahaa sida loo habrado, sida loo gumeeyaan ka wadaa bulshooyinka. Heshiisyo ay wada galeen iyo jilaafooyin ayaa waxaa mucaamarada loo sameeyey shacabkii Kenya. Dabadeedna waxaa lagu furay qaaquul, waayo shacabka Kenya waxay u kala baxeen 3 qaybood. Qayb oranaysa inagu waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, waxaanu doonaynaa inaynu Soomaaliya ku biirno. Qayb oranayso waxaanu doonaynaa inaynu noqono
state gooni ah oo taagan oo NFD la yiraahdo oo Soomaaliyeed, iyo in yar oo markaa gumeystaha ku daabnayd oo iyada doonaysay inay dhinaca ku sii hadho Kenya oo marka xorriyadda Kenya ay qaadanayso xorriyadda ay la qaataan. Laakiin 199 dadku waxay u codeeyeen inay ka mid noqon doonaan jamhuuriyadda midowda ama jamhuuriyadihii la raadinayay ee ummadda Soomaaliyeed ee doonaysay inay dib ula midoobaan bulshooyinka kale ee Soomaaliyeed ee la kala xayndaabay. Haddaba waxaa jira 1963 ilaa 76 dhibaatooyin badan oo soo maray shacabka Kenya. Waxaynu ognahay heshiisyada kadib in shirkii caruusha ka dhacay ee lagaga arriminayay arrimaha bariga iyo bartamaha ama wasaaradaha ama sida loo kaabayo ama loo horumarinayo nidaamka loo yaqaano wax soo saarka iyo kobaca dhaqaale, shirkii caruusha ka dhacay oo Kenneth Kaunda oo markaa ka socday dalka Zambia uu garwadeen ka ahaa Soomaaliyana uu ka socday Allahu naxariista marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, shirkaasi wuxuu ahaa shirkii lagu dabxay amaan oran karayo shirkii lagu cunay axanka halgankii ka socday NFD, kaasoo ay dowladda Kenya si ku salaysan waxa loo yaqaano heshiisyada afgarad ay kula wareegtay dhulkaasi. Kadib maxaa dhacay heshiisyada markay dhaceen? Kadib waan soo koobayaa taariikhaha badan oo murugo iyo urkutaalo xambaarsan ayaa halkan ku hayaa, laakiin waan soo koobayaa 1963 ilaa 1976 waxay magacii Ingiriiska uu kaga tegay oo ahaa dhulkaasi uu ugu magac daray. Dhulka Soomaalida wuxuu ugu magac daray wax loo yaqaano Bowers Orders oo ah awood loo adeegsado. Kadib dowladda Kenya markay ay qabsatay 1963 iyo xorriyadda qaadatay, waxay magacii hore ee Ingiriiska uu ka tegay ay u beddeshay magacani oo ah awoodaha isbiirsaday iyo fariimaha ay isticmaalayaan dowladda Kenya iyo ciidamadeeda. Awoodahaasi oo siinaya ciidanka Kenya qof kasta oo Soomaali ah meeshay ku arkaan inay toogan karaan, dili karaan, dhici karaan, kufsan karaan haweenka, hantidoodana la boobi karo. Nidaamkaasi ayaa loo bedelay nidaamkii hore ee gumeysiga ee ahaa sabaalaha iyo suuldhabaalaha lagu waday bulshada Soomaaliyeed iyo madax salaaxeeda. Waxaa loo bedelay awood oranayso ciidanka iyo nabad sugidda iyo ciidamada sida goonida u tababaran waxay xaq u leeyihiin inay adeegsadaan awood kasto oo lagu xagal daacinayo ama lagu burburinayo ama lagu baabiinayo bulshada Soomaaliyeed ee nafla caadiga ah ee gobnimo doonka ah. Intaa kadib dagaalkii ugu horreeyey 1988 ama 1988 ilaa 1966 waxaa socday halgan ay waday jamhadii reer NFD. Waa uu nool yahay hogaamiyihii jamhadda waxaa la yidhaahdaa Waqoo Guto. Waa uu nool yahay maanta Waqoo Guto, waa nin ku xardhan haliyeeyada Soomaaliyeed. Ayaan darro ama nasiib darro bulshada Soomaaliyeed inta badan kama hadlaan taariikhdii uu lahaa Waqoo Guto iyo halgankii dheeraa ee qaraara uu la galay dowladihii Ingiriiska iyo ku huwanaa kuwii madowga ama dalka Kenya. Waqoo Guto waxa uu ku nool yahay magaalada Wajeer sida aan war ku maqlay, dhowaanna waxaan dhagaystay isagoo ka hadlaya markay ciidamada Kenya galayeen Soomaaliya isagoo leh Kebs maayo ama jubooyinku noqon maayaan Bafason ama ma noqonayaan madaxa lagu dagaalamo isagoo ka hadlayo. Inta haddan kaga gudbo halgankaasi socday 1980 ilaa 1966 waxaa ku nafwaayay dad badan oo Soomaaliyeed, waxaan ku weynay xanada badan saan hore u sheegay, waxaa ku goblamay hawyooyin badan, waxaa firxaday bulsho aad u tiro badneed oo dhulka camiraysay magaalooyinka Siyeelow iyo Masrabid iyo Mooyaale oo ahaa magaalooyin ay camiraan bulshada Soomaaliyeed. In badan oo ka mid ah intii ka farxaday xasuuqa waxay u baxsadeen dhulka loo yaqaan Down Kenya ama waxay camiraan maanta gobollada Rift Valley iyo Eastern and Western Province iyo Central Province iyo Nairobi iyo nawaaxigeeda iyo Coast. Dad jooga maanta camira magaalooyinka Nakuru, Eldoret, Naivasha, Kisumu, Busia ilaa iyo Kisii waxay ka mid ahaayeen ama hantiilayaasha halkaa degan waa dadkii ka soo firxaday xasuuqii ka dhacay NFD Northern dhinaca bari gobolka bari iyo gobolka waqooyiba. Waxaa dhacday markaa si loo kabaraaciyo ama loo curdandhariyo halgankani Soomaaliya ama guud ahaan dhulka dadkii Soomaaliyeedna waxaa loo hanqaltaagaya oo socday xorriyad doon, maadaama Soomaaliya lixdankii xorriyadda qaadatay sidaan hore hadda ka hor u sheegnay 26 Juun waxay ku asteysteen maalintii ay gobollada waqooyi ka hoosbaxeen gumeystaha Ingiriiska.
todobiyo labaatanka juunna waxay ku asteensan tahay maalintii shacabka reer jabuuti ay ka hoos baxeen nimanka loo jira faransiiska 8-ka iyo 9-ka labadaana waxaa loogu talagalay soomaali galbeed ogaadeenaya maalinteeda iyo NFD maalinteeda nasiib darra labadaasi weli waxay baaqa ku yihiin dhibaatadii lagu hayay muddooyinka aadka u tirada badan waxaa soo baxay si dadkani loo baabiiyo astaanta iyo midabka iyo muunada iyo dannimada iyo kartida si loo wiiqo waxaa lagu shaabadeeyey wax loo yaqaano shifto shifto waa maxay shifto waxa weeyaan waa budcad aan xaquuq lahayn shift waa eray markiisa hore aada u foolxumaa ama cambaareysan laakiin waxaa loo isticmaalay shacabkii soomaaliyeed ee ku dhaqanaa gobollada aan ka sheekaynayo sanadkii 1963-64 jabhada NFDLF oo ka dagaal kula jirtay dowladda Kenya waxaa lagu soo rogay xeer oranaya sida tan waa in qof kasta oo Soomaali ah xabad lagu dhuftaa howlgalladaasi waxaa fulinayay ciidamada Kenya iyo kuwa sida gaarka u tababaran waxaa la gubay tuulooyin iyo deegaano aad u fara badan waxaa la qaxiyey oo la maruduugay reer miyi badan waxaa halkaa ku baaba'ay magaalooyin fara badan oo Soomaaliyeed maanta waxaa jiro dhul fara badan oo la raacshay gobolka loo yaqaano Tana River ama Coastiga la raacshay taasi waxaan doonayaa inaan in yar ku yar daro waxaan u soo socdaa badda iyo arrimaha maanta lasku hayo turaanturooyinkooda halkay ka yimaadeen NFD ama marka la kala saafay ee NFD dhinacii Garissa iyo Wajeer iyo meesha liyaada Mandera lagu soo reebay waxaa la gooyey oo halkaa laga saaray baddii NFD ay lahayd badda maanta lasku haysta oo Kenya la raaciyey oo Mombasa hoosteeda meesha liyaada Kilifi ilaa iyo Lamu deegaanka Buurgaabo iyo Geedi loo yaqaan badda halkaa ku taalay ee Garissa sida ugu beegneed waxaa la sameeyey waa laga gooyey baddii buu Ingiriiska gooyey intuu dhulka gumaysanayay dabadeedna qorshaha loo diyaariyey waayo waxaad ogaataa arrimaha aloosan barnaamijkeena waxa weeyaan col ku dhac tuugna ku ciidamisay colkayna dhacay waa gumaystihiisan cadaalaha Jabuuti waqooyi koonfur Soomaali galbeed NFD saxanka saliidda ku jirta iyo kheyraadkeeda gumaystuhu wuu sii ogaa mar hore ayuu sii kala jarjaray oo wasalada u kala jaray wasaladahaasoo loogu talgalay in xoogga iyo la kala dhantaalo awoodda bulshadan dabadeedna NFD baddeedii waa la jaray waxaa lagu gudbay gobol yaado NFD iyo gobol yaada Coast Coastiga ayaa la raaciyey baddii ay lahayd NFD ma jirto gobol bad dhaca oo haddana bilaa badlaana adduunka kama jiro haddana imika niraano gobolka Kismaayo meesha uu ku yaallo haddaynu niraano Kismaayo bad ma leh oo gobolka Kismaayo baddi iyo barrigiisa inaynu ognahay waa inay dadku fahmaan xilliga markaa badda laga jaray iyadoo la doonayo 100 sano kadib in la manaafacsado arrintani markaa Buurgaabo iyo Geedi iyo Lamu markaad eegto dadka halkaa degan baa dadka qowmiyadaha Baajuunta dadka loo yaqaano Dahalaha dadka liyaada Taytaha dadka liyaada Booniga dadka liyaada Ormada dhammaantood waa dadkii ku daamnaa bulshada Soomaaliyeed halkaa waxaa la raaciyey qabaylada Soomaalida qayb ka mid ah sida reerka loo yaqaano Wardey Cali ayaa halkaa la raaciyey Dahalo qaybna dhinacaan ay ku jirtaa oo kaynta ku jirtaa qaybna gobolka Jubada hoose ku jirtaa marka ayaa la seeyay in badan Soomaaliyeed halkaa laga gooyo iyadoo la ogaa sidaalka halkaa ku jiro waa ka sii gudbaya marka 1963-64 maadaama jamada dagaalamaysay arrimaha marka loo bixiyo burcada hubeen aan xaquuqda lahayn ama shiftada waxay ahayd mid arxan la'aan oo haddaad Google garayso dhibaatadii bulshada Soomaali loo geeyay waad soo helaysaa dilal iyo gowrac qorshaysan 1979-kii waxaa magaalada Garissa lagu dilay 8 ruux oo shacab ah ayna dileen ciidanka Booliska laguna marsiyooday in la raadinayay dadka ka ganacsada fool maroodiga ee loo yaqaano Bojeska ama dadka fool maroodiga ka ganacsada dilalkaasi kolkii la geeyay baarlamaanka Kenya ayaa waxaa wasiirkii cadaaladda ee markaa jiray Master Oli Tibisni loo rajiray waxa uu af buuxa ku yidhi dilkaasi laga maarmaan ayuu ahaa in lagu laayo 8 qof 1980-kii bishii Noofembar kadib markii la dilay 6 qofood oo ay ku jireen ciidamada nabadgelyada Kenya ayaa waxaa lagu gubay tuulo ka tirsan Garissa
kadibna waxaa guryaha loo galay shacabkii magaalada iyadoo meel fagaara lasugu keenay muddo 2 iyo 30 saacadood ahayd, laguna dadkaasoo loo diiday cunno iyo biyo iyo baadba, waxaana halkaa maalintaa lagu dilay 300 oo ruux oo Soomaali ah. Waxaa dhammaan dalka Kenya laga qabtay ummaddii Soomaaliyeed ee dalka ku nooleed, waxaana laga dhigay wax laga masaafuriyey deegaanadoodii, lana qaatay mood iyo maalba waxay lahaayeen. Waxaa kale oo shacabkii NFD lagula kacay dil, kufsi, cadaadis iyo in loo diiday masaajidada iyo inay ku cibaadaystaan. Nasiib darro, arrimahaasi foosho xun ee marna laguma soo qaadin baarlamaanka Kenya oo markaa sheeganayay ummadda Soomaaliyeed inay hoos tagto nidaamka Kenya. Taasi waxaa kasii darneed hadal taariikhda galay oo uu yidhi wasiirkii nabadgelyada ee berigaa jiray, ninka hadalkiisa waa hadal urkutaalle iyo uruga xambaarsan. Waxaa dhowaan ku booqday ninkan soo socda oo hadalkan oran doono wariyaheena weyn ee loo yaqaano Maxamed Cabdow ee ka howlgala TV-ga caalamiga ee Jasiira. Wuxuu ugu tegay aqalkiisa ama meel uu markaa gabaad u ah oo qaab xafiiseed, waana uu dafaray waxa uu markaa sameeyey. Ninkani Master Jiji Kuruwaki, isagoo weliba meel fagaara ah oo loo yaqaano Uhuru, meesha la yiraahdo beerta xorriyadda ee magaalada Nairobi ku taal ee loo yaqaano Uhuru Park, ayuu ka jeediyey khudbad uu leeyahay sida tan. Wuxuu yidhi Soomaaliga keliya ee fiicani waa ka dhintay. Wasiirka cadaaladda ayuu ahaa, wuxuu yidhi Soomaaliga keliya ee fiicani waa ka dhintay. Taasi waxay ku tusaysaa qof Soomaali inuusan xarin xasuuqa ka dhacay NFD barigaasi. Soomaaliga keliya ee fiicani waa ka dhintay waxay ka dhigan tahay qof Soomaali oo xaray ma jiro. Waxaa kaloo ka dhigan tahay haldoorkii iyo maskaxdii iyo aragtidii iyo meeqaamkii bulshadaasi in la laayay. Ninkaasi hadalka uu yiri dhowaan sida uu sheegay waa uu dafiray, laakiin waa mid aanan la ilaawi doonin. Waa kasii soconayaa. Waxaa dhacday 1918-kii bishii Juun, waxaa lagu dilay galbeedka magaalada Wajeer 12 qofood oo Soomaali ah oo aan waxba galabsan iyo kuwaas oo xoolo dhaqato watiina xoolo fara badan, lana mooro duugay xoolahoogii. Mar kale ayaa waxa uu yiri wasiirkii cadaaladda Kenya, arrintani waa mid aan ugu talagalnay inaanu kula dagaalanno shifta ama burcadda. Waxaa baarlamaanka Kenya dhexdiisa kaga cawday xasuuqaasi xildhibaan markaa joogay oo Soomaaliya la oran jiray Axmed Khalif, balse waxba lagama soo qaadin hadalkii uu ku cadoobay ama halka uu kaga hadlay mudane Axmed Khalif oo markaa ka mid ahaa xildhibaanadii Kenya. 1948-kii ilaa 1948-kii ayaa waxaa haddana dhacay xasuuq kale oo ka dhacay meesha loo degmada Isla Wajeer. Haddana mar kale waxaa la aruushay in ka badan 5,000 oo qof oo u badnaa rag. Xasuuqaasi waa xasuuqa la baxay, xasuuqii waa gala, waa gala, waa deegaan ku dhegan magaalada Wajeer. Xasuuqii waa gala waa mid ka mid ah kuwa aan la ilaawin oo ay shacabka reer Kenya ay mar walba jiilba jiil u gudbiyo. Xasuuqa halkaa ka dhacay 5,000 oo qof ayaa meel gega oo mana ah inta lasugu geeyey ayaa biyihii iyo baadka loo diiday, kabadna waxaa lasugu daray dil, jirdil iyo garaacis iyo silig in lagu xiro, silig in lagu xiro ayaa lasugu daray, meel bacdana waa lagu waray. 5,000 ee halkaa ku dhimatay ee gaajada iyo haraadka iyo dilka loo geystay, dowlad waxaa si buuxa u sheegay wadamadii reer galbeedka markaa fadhiyey dalka Kenya waxayna qireen inay ogyihiin in la laayay oo halkaa lagu dilay maalinta 2,000 ilaa 3,000. Hay-adihii reer galbeedka ee sirdoonka ahaa ee meesha joogay ayaa intaa qiray ilaa 3,000 oo qof in meesha lagu dilay, balse dacwo dheer kadib Kenya waxa ay qiratay inay gacanteeda ku dishay 363 ruux. Intaasi qiratay waana 5,000 dadka meeshaasi lagu laayay. Reer galbeedkan waxay cadeeyeen 2,000 ilaa 3,000 inay u dhexaysay. 1978-kii ayuu haddana xasuuq kale mar kale wuxuu ka dhacay isla degmada Wajeer, waxaa lagu laayay 297 ruux ayaa haddana mar kale lagu dilay, iyadoo waa gala laga soo ooryihii ku ragoogu ku waayey ee asayda xidhnaa, aabayaashii ku gobolamay, inamadii waa aabayaashood ku waayey, dadkii oo aan fariisan ayaa haddana mar kale 297 qof oo kale haddana lagu dilay. Waxaa la gubay dhammaan dadkaasi dhulkay deganaayeen. Maxaa galgelin ka dhigay NFD? Dadku waa inay isweydiiyaan NFD degmooyinka Wajeer iyo Moyale iyo Masabit iyo meesha la yiraahdo Garissa, Lagdera, meesha la yiraahdo Burra, meesha la yiraahdo Faafi, dhulkaasi dadka camiraan. Inta badan maxaa galgelin ka dhigay?
maxaa ka dhigay dhul aanan waxbarasho lahayn, maxaa ka dhigay dhul aan caafimaad lahayn, dhul biyogelintu ku yartahay, webiga taano oo tano rifa oo mara. Yacni dhulkan wuxuu ahaa dhul loogu talagalay furun dagaal oo dadka lagu jirdilo oo laga dhiga mid la dilo iyo mid dhuma iyo mid dhaan raacay, dabadeen dhulkaasi cidlo laga helo, saliiddiisa iyo macdintiisana halkaa lagu qaato ayaa loogu talagalay. Intaa waan kasii gudbaynaa. Markaa waxaa jirta gabagabadii qaybtan anoo soo koobayo, waxaa jirto howlgalkaasi shifta marka uu socday ilaa maalinka maantaana kelmada la isticmaalo oo loo adeegsado dadka Soomaaliyeed. Kelmada waxaa ka mid a umtoobta wanyoka ninyoka kelmad la yidhaahdo, oo ah masku waxa uu dhalaa mas, dabadeedna waxaa weeyaan ulajeedadaasi Soomaaligu hadduu ku dhashay Nakuru ama uu ku dhashay Nairobi ama uu ku dhashay Kajiado ama uu Daafeeto ku dhashay ama Magori ku dhashay ama hadduu Muqdisho ku dhashay Soomaaliya, waa isku mid. Masku mas unbuu dhalaa, Soomaaliguna Soomaali unbuu dhalaa, Soomaaligu isma bedelayo. Waxaa jirto kale kelmad oranaysa, waxaa kaloo kelmad oranaysa waryaa ni waryaatu, iyaduna Soomaali waa Soomaali. Intaa markaa waxaan kusoo afmeerayaa qaabkii anoo soo koobayo howlgalladii tacadiyadii barakicintii mooraduugii loo geystay bulshada Soomaaliyeed. Maxaa maanta aloosan, maxaa maanta soo laba kacleeyey arrimahani hadda taagan? Waa inaynu isweydiinno col ku dhac, tugna kuu ciidan. Colkaasi waynu garanay wasaan cadaale, waa Faransiis iyo Talyaani iyo Ingiriis oo wasalada u kala goostay shirkii 1848-kii Berliinka dhacay, ee mar laba haddana shirkaasi 1878-kii haddana ka dhacay meesha loo yaqaano Belgium-ka ka dhacay. Wasaladaha naloo kala goostay waxaa lagu kala dantaalayay awoodaha maskaxda, cududda, cuudka ummadda leh. Haddaba waxaan ku helaynaa xogaha laba kaclaynta arrintani inay daabka midida daabkeeda hayaan rag Soomaaliyeed oo doonayo inay sallaanka hoggaanka ummadda Soomaaliyeed ay u maraan si qaldan. Dalka Kenya waxaynu ogsoonnahay inay yihiin, marka runta laga hadlo, shacbiyan shacabka Kenya waa shacab qabow oo nabad jecel. Kenya waxaa uu xanta dhigtay ama hantidooda ay taallaa malaayiin Soomaaliyeed oo ka ganacsado waxyaabo fara badan oo dadku Kenya ay u baahan yihiin. Waxaynu ognahay ilaa 5 milyan oo Soomaaliyeed inay dhulkaa degan tahay oo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarka ay qayb kaga jiraan. Maxaa soo laba kacleeyey in markaa Kenya ay maanta ku doodo inay dhulkii Soomaaliyeed baddii ay horay Ingiriisku u siiyey ee dhulka Soomaaliyeed laga gooyey inta ka timid, inay bad ama xad 50 kilomitir biyo xadeedka magaalada Muqdisho dusheeda maraya, biyo xadeedka magaalada Muqdisho dusheeda 50 kilomitir meel u jirto inay sheegato maxaa u sababa. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, aabihii Jomo Kenyatta wuxuu ahaa halhayskiisa ninkii bixiyey hadda ka hor, isagoo harambeyda waxa loo yaqaano. Harambeydu waxa weeyaan waa nidaam dadka lagu dhaco oo Kenya laga isticmaalo, oo marka kambeynka la sameynayo ayaa dadka dhaqaale looga gurtaa. Waa nidaamkii Daniel Arma uu ku ceyrteeyey bulshada Soomaaliyeed ee NFD ku dhaqnaa. Mzee Jomo Kenyatta waa ninkii yidhi waa inaad guursataan Muzungu, Muarabu, Musoomaali, Muhindu, isagoo la tadaarmayo Kikuyada oo ah qabiilka uu ka dhashay, isagoo leh war guursada caddaanka oo carabta guursada oo Soomaalida guursada oo Hindida guursada, si aad u dhalan rogataan, aadna u heeshaan ama aad u yeelataan maskax leh curin joogta ah iyo hal abuur. Yacni kama uusan hadlayno keliya gibilka dadka inay isbedelaan ama dadka Kikuyada inay noqon dad dhalan rogma keliya, laakiin wuxuu doonayay oo uu ku buurinayay inay yeeshaan hal abuurka ama hal abuurka joogtada ah ama curinta ay leeyihiin Soomaalida iyo Hindida iyo caddaanka. Jomo Kenyatta heshiisyadii uu xeelasalaasa la galay ayaan mar kale anwaka kusoo bandhigi doonaa gabagabadii barnaamijkeena. Dad Soomaaliyeed ayaa midida daabkeeda haya, Kenyana ku dirqanaya inay arrintani aysan ka harin. Waxaynu ognahay maxkamadda caalamiga ah ee arrintan wada in ay waddamo reer galbeed ah ay soo ogaadeen, soona cuuraamiyeen in Kenya laga guuleysanayo inay u dhowdahay arrintani. Marka waa qiiq isku qarin. Waxaan marka soo jeedinaynaa ama aan leenahay bulshada Soomaaliyeed aanu faraynaa: kow,
waxaan marka hore waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkii soomaaliyeed oo ku dhaqnaa shantii waaxyoodee nalo kala saaray inay arrintan ka dhiidhiyeen meesha doonaanba ha joogaan, fakarka doonaan ha aaminsanaadaan, sidee doonaan ha u kala qaybsanaadaan, laakiin inay ka dhiidhiyeen arrintan oo ay u arkeen in dad soomaaliyeed la dulminayo, dhul iyo deegaan soomaaliyeedna la qaadanayo. Waxaa kale oo aad ayaana aan u hambalyeynayaa xisbiyada mucaaradka ee soomaaliya ka jiray inay isgarab taageen dowladda, iyagoo garab ku siiyey inay dowladdu ay taaka dhula aynan ka tanaasulin ama ay dowladda ku dhiirato inay adeegsato awaamiirta dowladnimo ee ku qortoma shuruucda iyo kuwa caalamiga ah iyo kuwa soomaaliyeedba. Waxaa marka shacabka soomaaliyeed la gudboon, waxna shacabka looga fadhiyaa, waxna dowladda looga fadhiyaa. Dowladda kaalintii ay leedahay way geli, oo waa dowladuhu siyaabo ay u heshiiyaan ama isu fahmaan ayaa jirta. Laakiin shacab ahaan innaga waxaa inala gudboon inaanu maanta adeegsano war horta colka waraf ma lagu dayay, colka horta waraf ma lagu dayay, waayo 30 sano aan bahdilnayn, waxaynu u badnayn inaynu mucaaradno wixii markaa jira, bal laakiin maanta ma tijaabinaa, bal inaanu dowladda jirta iyo nidaamka jira aynu taageerno oo aynu culayska yacni way dheeliyeysaa. Dowladdu waxay dad ku tahay, waxay qiimo ku leedahay waa dadka. Dadka haddii dowladdu taageeraan, dheelitirankana wuu go'aa, dabadeedna waxay noqotaa dowlad miisaaman oo caqli iyo garasho iyo cuudba ku soo biira oo leh karti iyo xanaan ay wax ku qabsato. Marka dowladda maanta bal ma ku isku daynaa inaynu taageerno oo codkeenna ku taageerno. Nin walba qurba joog iyo qolqol joog, wixii aad awooday inaad ku taageerto, sababtoo ah dowladnimada ina wada deeqda. Horey baan waxaanu yidhi war ninna xilku ku hodmaa ninna dowladnimadu ku dhargaa. Innaga dowladnimo xil ooma jeelani, xil ooma cararayno, xil ma doonayno, laakiin dowladnimadaynu ku dhargaynaa. Soomaaliya oo dowlad noqoto oo awood yeelato oo caalamka kusoo noqoto heybadeeda, waxaa dan ugu jirtaa qurba joog iyo qolqol joogba. Muramaha iyo isdiidka iyo qardoofka iyo saynta la ismaroojinayo iyo kabta la isaga joogsanayo calaaladeeda waynu isaga soo guriya noqon. Laakiin maanta waxaan u baahannahay inaynu arrintan loo istaago. Kenya ciidamadeeda hadda ka hor anoo soo gunaanaday barnaamijkayga, askari aan ku arkay magaalada Mandera ayaan maalin su'aal weydiiyey. Waxaan ku arkay hubka kenyaatiga ay qaataan askartooda, waxaa u badan qoriga loo yaqaan soomaalida faalka tiraahdo ee aadka u culus. Askariga kenyaanka looma ogolo inuu degto qoriga ku qaato, waa sharci ama waa nidaam dowladda Kenya u yaal. Qoriga sidii dhangada ama qalinkaas oo kale ayay gacanta ugu sitaan. Marka waxaan arkay qorigii uu askariga sitay oo cudbi ama suuf uu afka hore kaga jiro. Marka waxaan ku yidhi qorigan maxaa suufka afka ka geliya, waa magaalada Mandera, waa xadka magaalada Badhaxaawa kastamka ayuu askarigan joogaa. Marka waa meeshii waa furan, waa meel dagaal buu joogaa, qorigiina waxaa ku jira cudbi. Waxaan ku yidhi qorigan maxaa cudbiga afka geliya, askari baa wataay. Wuxuu yidhi qorigan aad arkaysid 15 sano wataa, wuu yidhi weli xabad kama dhicin. 15 sano ayaan qorigan wataa, wuu yidhi xabad weli qushka ma oran. Askarta Kenya markaad la sheekaysato waa dad ugu yaraan high school ka baxay ama mutacalimiin ah, waa dad dagaalka neceb, waa dad jecel nabadda, laakiin waa la dirqinayaa, waa la dhex marayaa. Waxay adeegsadaan kelmad ah maamayey maamayey, yacni laba inan oo iskiini oo Soomaaliyeed ayaa magaalada Mandera inta soo gasho oo guutooyin dhan ay degan yihiin ayay dhinaca kale u rogaan. Maamayey marka waxa weeye xabad markay qush tiraahdo wuu ooyayaa hooyada iyo maxaa halkan iyo keenay inaan dhulkayga ku noqday ahayd ayuu leeyahay. Gabagabadii barnaamijkayga dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon, waxbaynu yabyabaynaa 30 sano oon dalluun ku jirnay iyo xabaal ayaanu ka soo baxaynaa diblomaasiyadda ama hanaanka siyaasadeed ee geeska Afrika iyo caalamka inay dowladda adeegsato. Qodobada ay soo saartayna waynu ku taageeraynaa, qodobadaasoo uu ka muuqdo biseyl dowladnimo, sababtoo ah maanta oo kale ma ahan maalinta asaga la isku taago. Maanta waxaan u baahannahay sabaalayn iyo suldhabaale iyo haloosin iyo haasaawe in loosugu dara loo baahan yahay maanta Kenya. Kenya ma aha marka waxaan gaydhamaysa ama cartamaysa, Kenya ma ahan, waa waddamo reer galbeed ah oo Kenya soo dhex maray, waa dadka ku dhiiriyay in gidaarka la dhiso, waa dadka ku dhiiriyay in la sameeyo ciidanka sida goonida u tababaran ee ku fogan ummadda Islaamka ama dadka Soomaalida, waa kuwa saliidani doonaya inay la soo baxaan. Kenya ciidan iyo awoodba waan isaga filannahay, laakiin maanta waxaynu u baahannahay war nin calooshiisi lagu jiro waxba iskama dhicin karo.
ciidamada kenya iyo ciidamada amisom halkan waxaan ku soo gunaanadaya ciidamada kenya oo waddankeena xoog ku soo galay iyo kuwa amisomba waddankeena waxay la joogaan digo iyo saalo digo iyo saalo unbay ku soo biiriyeen waddankeena wax kale ay qabtaan ma jirto marka waxaynu u baahannahay si nadiif ah dowladdu inay u gasho arrintan maanta waxa weeyaan waxaynu u baahannahay inaan wax yabyabno waxaynu u baahannahay inaan annagu iskaashanno waxaynu u baahannahay inaynu nidaamka caalamiga adeegsanno sababtoo ah dharba gacantaadu maalin bay ku habboonto inaad wax dharbaahdo laakiin maanta maaha maanta waa inaad gadaal u joogsato waayo innagaa dan leh kenyana waxa weeyaan waxaanu leenahay nimaan kuu furi dooniyoso kuu furin dadka soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ee kenya degan waa dad wanaagsan dadka dowladda kenya ku jira waa dad ilbaxa dadka dowladda kenya ku jira ee soomaaliyeed waa dad turaala leh soomaalida kenya degan waa dad wanaagsan oo magaca soomaaliyeed iyo sharaftiisa sare u qaaday iyaguna waynala qabaan daltabi waynala qabaan kurbada iyo laxowga ina haysta sababtoo ah dee meel lagu kala harayo ma jirto laakiin waxaa loo baahan yahay in arrinta loo isticmaalo si reer magaalnimo ah geel jiri geela way wada jirtaa misna way kala jirtaa waa ina arrinta aanu adeegsano gabagabadii barnaamijkay waxaan kusoo gunaanadayaa maalinta aynu iska saarno nimankan digada iyo saalada noola yimid ee dhulkeenna fadhiya maalintaynu iska saarno maalintaasaynu wax noqon karnaa inta ka horreysa waa inaan nidaamka jira taageerno innagana aan shacbiyan aan shacab ahaan ku dhaadanno taageerno bulshadeenna iyo dowladnimadeenna gabagabadii waxaan aada wax lagu qosla ah guddoomiyaha hay-adda qaadka kenya ee magaalada meeru ka hadlay oo yidhi waxaynu goynaynaa soomaaliyanu qaadka goyna horta waxay ogataan qaadku waxaa la yidhahda sunta cagaaran qaadku waa aafo qaadku waa ibtilo iyo aafo weeyaan waa waxaa ragaadiyey qarannimada iyo dowladnimadeenna qaadku waa ka dhala qabyaaladda qaadku waa ka dhala fadhikudirarka qaadku waa ka dhala odoroska beenta ah iyo riyooyinka aan jirin waa kan siyaasiyiinta soomaaliyeed habeenkiina ay dhisaan dowlado dharaartiina ay ilaa subi habeenkii oo dhan waxay dhisaan siyaasiyiinta soomaaliyeed qaar ka mid ah dowlado aan jirin waagu wuxuu u baryaa iyagoo jeeniga qaniinsan waraabaha markuu seexdo jeenigu qaniinaa waayo dee waxa weeyaan balaayada xayawaanka kale lamid maaha waraabo waa mucjiso marka afka isku dhegayo suuan afka isugu dhegin jeenigu qaniinaa siyaasiyiinta marka jeeniga qaniinsan bahalkaasi sunta cagaaran la siiyo iyagana waxa loo baahan inay maanta ay faraha kala baxaan sidoo kale afhayeenka qaadleyda ee soomaaliya oo isna u hadlow yidhi waxaynu ku faraxsannahay ama aynu dhinac taagannaha dowladdeenna qaadka kenyana uma baahnin laakiin wuxuu nooga imanayaa ayuu yidhahdeen ethoobiya waxaa loo baahan yahay qaadka gebigiisa in la joojiyo boqolaal milyan soomaalida daalaa dhacaysa ee jalkala ee sabiga qaylaya ee hooyadaa isku go-aysa aabbaha dibnaha ruugaya masaakiinta badatay wixii ay cuni lahaayeen ee la siin lahaa qaadka lagu bedelaa boqol milyan oo dollar ayaa bishii kenya kasoo gasha soomaaliya bal dadkeenna sidaas u baaba'ay boqol milyan oo dollar kenya gelinaya maxaan ku bedelan waxaan ku bedelnaa sun iyo waabaayo iyo sixir qaadka haddaad aragto meesha laga soo guro ninka tegay meeru haddaad tagto qaadka waa la dhaawaa sixir baa lagu akhriyaa si uuna qofka ilaa iyo jirkiisa uu iig u gato gabagabadii barnaamijkayga waxaan kusoo gunaanadayaa anigoo suxufaabrowne dhammaan ummadda soomaaliyeed meelay joogtaba in loo istaago qarannimada in la taageero dowladnimada waddamada jaarka ah wax badan baa inaga dhexeeyo oo dhaqan iyo dhaqaale ah ama arrimo badan baa isaga kaaya dhex jira laakiin mararka qaar waxa weeyaan doqonnimadu waxaa la yidhi doqonnimada mararka qaar waxa weeyaan haddii kugu raagto waa dhibaatadeeday leedahay laakiin waxaan u baahannahay si nidaamsan oo dowladnimo iyo nidaama inaanu baranno inaan ilbaxno yacni inaan joojino mataqaanaa laablakaca inaynu la nimaanno sifihii dowladnimo lagu yaqaanay dadkaan innagaa hogaamin jirnay haddana innagaa hogaaminayno geeska afrikana soomaali baa ka talin ciidanka ilaahay intaa ayaan barnaamijkayga kusoo gunaanadayaa aanu ugu magac daray colku dhac tugna ku ciidan waxaa idin soo gudbinaya anigoo suxufaabrone waxaad kula socoteen iro t v iyo aaladda facebook oo sida tooska ah inta aan barnaamijka mid lamid ku kulmayno waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ha ilaawi inaad subscribe tiraahdo si aad u hesho arrimo badan oo kaa daahsoon ogaanshaheeda wixii tala iyo tusaale ana waxaad nagu soo gudbisaan irotv@gmail.com waxaan idin leenahay guul iyo gobonnimo qarannimo iyo soomaalinimo iyo inaanu noqonno laamaha sare ciidanka yalle.